madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylic oo wehelinaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo saraakiisha ugu sarreysa hay'adaha booliska Soomaaliland ayaa maanta toobar ugu soo xuray xerada toobarrada ciidanka booliska ee lixle degmada Mandheere gobolka Saaxil 700 askari kuwaas oo dhameystay toobarka boolisnimo madaxweyne ku xigeenka iyo sidoo kale saraakiisha ayaa subaxnimadii hore munaasabadda toobarka loogu soo xuray 700 askari kaga qayb galay degmada Mandheere ee gobolka Saaxil ugu horeen waxa halkaas ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland Maxamed Aadan Saqadi Dabagale waxaanu faahfaahin ka bixiyay askartan toobarka loo soo xuray ciidan dhan oo la yiraahdo ilaalinta cashuura wasaaradda gaadiidka waxa la shaqeeyay ciidan dhan oo la yiraahdo ilaalinta wadooyinka ama traffic wasaaradda deegaanka waxa la shaqeeyay ciidan dhan oo loo yaqaan forestry oo wixii hawla ee hawsha ku saabsan oo dhan qabta dawladaha hoose oo gabigoodu fulina waxa la shaqeeyay ciidan u gaara oo booliska oo la yiraahdo ciidanka dawladaha hoose wasaarad kasta iyo hay'ad kasta iyo maxkamadaha ciidamada sida si ay u gutaan shaqooyinka ay waddankeena u hayaan ama ay qaranka u hayaan waxa la shaqeeyay ciidan booliska qodobka ugu kamida qodobka oo ah ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida dalka oo kaliya haddaan isiraa wax ka yara sheeg wuxuu boolisku qabtaa uu taagan yahay dil kasta oo dhaca isagaa gacanta ku soo dhiga kii dilay kufsiga isagaa gacanta ku soo dhiga kuwii wax kufsaday daraagada iyagaa la dagaalama oo tirtira burcadda iyo maaragtay waxyaalaha tuugta iyagaa la dagaalama terrorismka dembiyadan crimeka la yidhaahdo dhan iyagaa la dagaalama lacagta madow ay la dagaalamaan maaragtay money laundering-ga wax alla waxaa xuduudaha oo dhan kootar inaga soo gelaya hadday bad tahay iyo hadday airport tahay iyo hadday beri tahay iyagaa la dagaalama sidaa daraaddeed waxay mudane madaxweyne ka mid yihiin ciidankari oo difcadii 1983-aad intii waddanka aynu la soo noqonay gobonimadeenna oo maalinba ciidankeena booliisku si hawsha ballaaran u guto maalinba la update gareynayay reform weyn oon isleyna ciidanka isbeddel ha lagu sameeyo hadday tahay xagga saraakiisha dhalinyarada ah iyo hadday tahay xagga ciidanka dhalinyarada ah oo bilaabalwada labaduba bilaabalwad yihiin iyo hadday tahay xagga aqoonta iyo shuruucda baristooda reform aanu isleenahay oo baarista u badan aanu isleenahay isbeddel ciidanka booliisku halaba kacleeyo oo maaragtay aqoontana kor ha u kacdo dhalinyaro saraakiilina ha soo baxaan dhalinyaro maaragtay yaryar oo askarina ha soo baxaan waajibaadka weyn se u gutaan ayay 600 ka mid yihiin fadhiya mudane madaxweyne ku xigeen tirada may sheegin markii hore raggii hore balwad male markii la soo qoriyay shardiga koobaad wuxuu ahaa inaanay balwad qaad iyo sigaar iyo qurun kale midna aanay aqoonin inay Soomaaliland yihiin inay dhalinyaro yihiin inay waxna qori karaan dugsi ugu yaraan dugsi sare ay ka baxaan wax qarsado uun mooyaan inkastoo debelaaya lagu falay qaadku waddankeena yahay laakiin guud ahaan ragga halkaa fadhiya balwad male macallinkaygi buu ahaa 1983-aadkii maantana isagaa iga da'yar 50 ayuu soo taagay waxaa la doonayaa ninku inuu samro dhiiggiisii iyo dhaqankiisii iyo kartidiisii iyo dadaalkiisii iyo naftiisii markuu dalkiisa geliyey deris baabno reerkiisana waan aqaanaa ayuu ilaahay ubadkiisiina u barakeeyey isagiina cimrigii ilaahay u barakeeyey waa kaa ordayay idinka dheereynaya idinka waxaynu doonaynaa inaynu isbeddel weyn dalkeena ku samayno maaha ciyaar ciyaar waxaa laydiin tababaray ee la idiin doortay ciyaar maaha waa inaad yoolka meelfa ku xidhataa waa inaad wax noqoto ku fikirtaa dalkana inaad wax ka dhigto waa inaad ku fikirtaa waxaan ku soo gabagabeynayaa waxaynu u taagnaanaynaa kelmadihii uu sheegay taliyaha dugsigu diyaar baynu ahaanaynaa waddaniyadna waa laynaga helaa haddii qofka waddaniyad laga waayo oo qofka kalsooni aamin laga waayo oo daacadnimo laga waayo qofka wixiisu way dalooshabayaan waynu dadaalaynaa insha allah ilaahay idankii waxaana rajaynayaa kuwa dadaala ee dalkeenna iyo dadkeenna wax weyn ka bedela ee xidhiidhka dadweynaha iyo booliska wax weyn ka bedela ee in maaragtay tirtira
wixii xun oo dhan wax ka tirtireen aan noqotaan geestooda iyaguna waxa halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Siilci oo iyaguna hadalka soo gunaanaday waxaanay kula dardaarmeen ciidankani toobarka loo soo xuray inay ka qayb qaataan ilaalinta nabadda iyo kala dambeynta sharciga 3-4 laab in lagu daro daa cusub oo maadaama dadkii hore waqti baa socda uu ka baxay waxa lagu dadaalayaa kobeynta taalkii noqdo sida maalinba 700 iyo 800 kobeynta la helo sano walba in lagu daro wad bedeshaan dadkii intaas oo wada hawsheenada ku halkoodii ka shaambal dhiga rabaa de aanu hadalka baynu dheeraan maayo wixii la yidhi oranayay waalidii dhameystiray muhiimadda say xilka maanta idu fuulay mar hadduu tababarkeedii xirmay hadduu xilkii maanta idu fuulay xilkii umadda reer Soomaaliya dhaba qaaday ee ciidamada kala duwan ee qaranka jabhada Soomaaliya hor u qaadeen ay ku soo samreeyeen muddooyin taaleeg baa idinka la idinka rabaa oo qabaa idinku maanta duruftii ka duwan maanta dowliba la kulanteen duruftii ka duwan adag la kulanteen oo duruufo ka adag aabayaashii kusoo shaqeeyeen oo adeerihii kusoo shaqeeyeen waxaa idinka rabaa sidaa la sheegay saaxiibka bulshada noqotaan dadkeenu dad xun maaha waxay u baahan yihiin kaliya hoggaamin wanaagsan hoggaaminta wanaagsanna waxay ka bilaabaysaa ilaa iyo booliska shacabka dhex joogo ilaa qolada madaxda halka u sareysa joogtay inta u dhaxaysa iyo hoggaaminta fiican haddaad ummadan tusno inaan daacadnimo iyo sinaan ugu adeegayno inagama boodaya shacabkeennu shacabkeennu waxa kaliya ay ka boodaan ama ay qaadan karin inay dareemaan in la kala jecel yahay in loo kala heelinayo taas ayaa dhib ku ah shacabka reer Soomaaliland laakiin shacabka reer Soomaaliland haddii arkaan inaad ugu adeegaysa si siman maalmaha hore sharciga maqad ku adkayso waa lagu yara xamxamanayo waa lagu qaqabsano laakiin marka dambe waxa loo dhanayaa aakhirka wallahi ninka hebelo wuxuu dadku ugu dagaalay wax wanaagsan buu hanba loo dhanayaa wax wanaagsan buu ahaa marka waxa laga rabaa idinku haddii booliski tiin inaad waraajisaan xidhiidhka dadweynaha iyo kayd ka dhaxeeya inaad maartay saa la sheegay wax walba oo waxa intii naasaas ku helayay intii kale aad u tagi doontaan booliska iyo ciidamada kala duwan waxba qabyaaladii iyo qof jecelaysa ma taro walaalkaa haddaad khalad ka qaban weydo cid kale ka qabmaysa wuxuu qaranka ku toosaya ama ku hagaagaya in nin walba ninka xiga qaladkiisa qabto haddii se kaa ku xigaad qaladkiisa qaban kari weydo meel lagu sheego lagu dhal waa inaadeerka iyo isku qolaatihiin waxba inu hagaagi maayaan marka dembiga cidalhi waa inuu cid yeelataa oon dadka dhaxaynin gaariya waa ki gabeey yidhi yacni dhaqankeena ugu fara badan annagoo madaxana haysata idi kale iniga hor imanaysaa qof dembiiluun baa lagu imana lagu dhal waxba ma sameynin waa ujeeda laga leeyahay hebel baa eryanaya waati gaariga gabeeyo dambi dhacay mas-uul ma leh qolow dabada geliyo markaa hebel duqaysa reebel dabqaraya tuugleriina ku odhayan baa wax annaga loo jeeda waa looma jeeda ninkam tuuga socdaan u jeeda may reebel baa laba xidhan ka kaayu maleeriya ku kala lama hadlo oo waxna ku dhaqaro dhaqankaas uu soo suulaya imikareena aad ugu inooga guuro weeyaan oo nin kasto inaga mid ahay keenna khaldan dhibaateysan de waa kitaabkeena iyo sunniin nabi ciise waxa la yiri walaalka u gargaara la yiri markasta hadduu gar leeyahay oo gargaaro garta uu ku raj ugu garan jooso wuxuu dowleeyahay hadduu gar daray hayna walaalka u gargaar de gadarada ka qabo haddii gadarada walaalka qaban de cadaab uu ku galayaa oo dib uu galayaa wuxuu dhibaato galayaa laakiin se odagii reer galbeedka wuxuu yiri ayna ka yar inta uu ka yar taar rooyaa ugu yimid ceelka dushisa ugu yimiday ee dabadna ka dalooliyeen naadkii uu ku dhaceen xoolaha ku waraabinayay ka yarana mid yar la booday oo boodada kaga dhaftay ee dhiigu bugbug yidhaa dabadna la yidhaha la tolo ha la qabtay inay waariga daaya buuri waad gardarada ka dhigtay buure naf may dhaxaysaa naf maa ninka bixi weyn naf may dhaxaysaa naf maahide waad gardarada ka dhigtay daaya buuri yacni dadiga qabatan marka hore dee maanta ma dhinteen macni weyn marka waxa wanaagsan oo isfarina wax xunna inaan iska qabno weeyaan waajibkiina koowaadna waa sidaas idinka oo walidiin dhamaystiray imikara sameeyey doorashada iyo sida aynu nabadgelyadii doorashada u ilaalinay waa ugu mahadnaqayaa ciidamada
qalabka sida dhamaantood way ka wada qayb galeen, hadday yihiin boliiska, hadday yihiin militariga, hadday yihiin asluubta, hadday yihiin immigrationka, hadday yihiin ilaalada xeebaha. Waana sidii uu taliyuhu sheegayay, ciidamadu haddaanay iskaashanin oo iskaashigooda isku jecleen, waxba mid gunahi waxba ma qabto. Waxaynu doonaynaa nabadgelyo darro fara badan iyo dhibaato fara badan ayaa ka abuuran mandaqadan aynu ku noolahay. Arkaya weligii baan soo dhex joogay ciidan barowo maraya, ciidan aad iyo aada u wanaagsan, tababarkiisu ka muuqdo, waxbarashadii iyo tamartii iyo aqoontii macallimiintu ay ka muuqato ayaa ahaydeen. Allah idin siyaadiyo. Macallimiintana waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantiin. Maya kabtan sidan umuu yaraadeen oo umuu qurux badneen haddii aanu macallin ahayn. Waayo macallinku wuxuu helaa naso, macallinku wuxuu helaa wax fara badan oo aanu qofka kali helin. Subax walba dhallinyaro kusoo kallahayaa, waxbuu barayaa, moralkiisa hagaagaya. Aad iyo aad bay macallimiintaasina u mahadsan tahay. Idinkiina sida wanaagsan wax u barteena aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Somaliland dadaal baa laynaga rabaa, aqoon baa laynaga rabaa, nidaamkeenna dowladnimada aynu adkaynaabaa laga rabaa, biliiska waxaa la rabaa. Eg biliiska 24 saacadood waa laydin maagaya, 24 saacadoodna waa laydin caayaya. Hadday imika ciidankan kale ciidamaaga maysan moogtay asluubta iyo ciidanka militariga iyo sababtu waxa weeyahay, maxaa laydinku maagaya? Tuugi idinka qabanaya, kii wax kusadana idinka qabanaya, kii waxadayana idinka qabanaya, kii maxaanku dhahday meel kale laga soo duulaye. Haddeerta uu taliyuhu sheegayay ayaantii dhaweyto ragga siyaasiyiintii calamada yaryar ee caruurta iyo dhallinyarada usoo dhiibayeen ee aabbaha caruurtan dhalayna aanu ka warhaynin, ninka xamar jooga ee mashruuca soo qaatay ee caruurtiisa gubaysa jaamacadaha ku jiray aanu isaguna ka warhaynin, kuwaasaa qabanaysa. Cid kasta oo xun oo fal xun samaynaysa oo qarankan hadimo ku ah ayaa hawl maalmeedka boliiska u xun yahay. Dabadeedna kii waliba dow kucaaya, hadda tuugii baa kucaayaya moogta ya, kii inanta kufsadayna wuu kucaayaya. Marka waxaa la rabaa inaydan arrimaha dhegaysanin, inaad qalbiga la xaamataan, inaad dulqaad leedihiin. Cabdisamad Cali Axmed, Badcast TV.